waxa maalmahan ba magaalada Dilaalo ka socday olole lagu dhisayo dugsi hoose oo ay magaalada Dilaalo markii ugu horeysay ay yeelato hadaba waxa dhismahaasi gacanta ku haya jaaliyada ka soo jeeda deegaanka Dilaalo oo iyadu ugu qorsheysay in deegaankaasi ay hesho ubadka iyo dadka ku noolay inay wax ku bartaan dhismaha dugsigan hoose ee magaalada Dilaalo ayaa hadda waxa uu ku dhow yahay gabagabo isagoo oo maraya 2 mitir waxa magaalada Dilaalo booday qaar ka mid ah qurbajoogta deegaanka Dilaalo oo iyagu la socday hawlaha dugsigaasi waxa sidoo kale iyaguna halkaas aan ka maqnayn dadka deegaanka oo ka qayb qaadanayay dhisitaanka iskuulka Dilaalo waxa warantii halkaas ka hadlay Cabdullaahi Sheekh Cabdi oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu aniga oo ah Cabdullaahi Sheekh Cabdi odayga waad garanaysaan Cabdullaahi Cabdi Axmed Yuus Sheekh Cabdi oo injineerka meesha ahaa cabdi cali yare oo odayaasha magaalada ah dhammaantay waan idin salaamannaa haddaad tihiin jaaliyadii dibadda anigu idin ka mid baan ahaa halkana ragga ku hawshoonayaan ka mid ahaa iminka wixii tabaruciina soo gaadhay waan idin soo bandhigannaa si faahfaahsan markii horena waa idiin soo gudbinay iminka intii aanu qabanayna waad aragtaan 5 kalaas mid hore u dhisnaa 4 kalaas ee kale labadii mitir bay isugu yimaadeen dhanka kale waxaa iyaguna sidoo kale goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Dilaalo oo iyaguna halkaasi uga mahadceliyey qurbajoogta deegaanka Dilaalo abaabulka ay ugu jirto inay helaan waxbarasho sida Cabdi Axmed waxaan u salaamayaa waxa laalay dadka dibadda naga jira ee hawlaha noo soo qaban qaabiyay ka tala keenay iyo ka xoola keenay iyo ka farka keenay iyo ka rabo waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan magaalada idinka warramaynaa magaalada waa magaalo nabadgelyo waa magaalo dadka jooga maanta hawsha loo qabtay uu markii horena caloosha ku hayay oo qabsan kari waayey iminkana uu diyaar u yahay afarta adin iyo afka inuu isugu geeyo oo ku qabsado wixii karaankiisa aan xoog iyo xoolo aan waxba kala harin waxbarashadeedana u diyaar garoobo oo maanta reer miyi iyo waxba la kala ahaan jiray waaba la iska cayroobo la iska soo wada xaroodo wixii ubadaha wax baran kara dayar iyo weyn wixii wax baran kara in lagu soo xareeyo inaanu macalimiinteeda iyo haddii malcaamadeeda iyo si walba inaan u diyaar garowno waxbarashada meesha naloogu dhisay aanu u diyaar garowno odayaal dhallinyaro dumar kulli u wada diyaar garowno waanu ugu mahadnaqaynaa wixii noo soo qaban qaabiya annaguna awoodayada xisaab xirkeedan haddaan idiin soo gudbinana intaas waxa weeyaan xagga iskuulka aad bay waji wanaagsan baanu kala kulanay dadka deegaanka ah sida ay ugu baahan yihiin sida ay yuhuun ugu hayaan siday waxbarasho ugu baahan yihiin kastaba ha ahaatee waa markii ugu horreysay magaalada Dilaalo laga sameeyo dugsi hoose ay yeelato magaaladaasi xamse xasan geele tv ga darwiish buu hodle